السلام عليكم ولا ليا على السودو وهذا مقال عصب مانتا ورمضان ديلي 6 وما انت اللي حاد الحمد لله مانتا وحني سودة جايا ديكور رمضان ديكور ونقل الراجي عاديا وحن سودة جايا ما انت كور ريس رمضان كا اما تضبعت كهر لكن سنة كان وحيبا بضن بعن كوري يكسو بيريو شرحاد وان سوق انت ايما دون so الحمد لله my house is ready it's set up ان شاء الله وحنا جنيت فيديو قلنا عجبي سو فلا لايك سبسكرايب كنا يجي لبنا تاوشو عن اوكي ورعليال سو بعلادنا عند البضي وحي مادين صدح عشرات كحر امازون سند كان شرحات دا وان لراغي بيكز الابا با قد البضي امازون او سوغي انتي مادون من الربين دا انتا من دونين انتا شرحات دا انا نتو سو ان انتا كلا فيديو كلا فيديو مقال قونيا ربي انتا نكردقو سو بالكير و very nice ساس با تايمر نو لي هاي مركاس مبهرين تهبين كي حرتيد صدح ساعدود أفر ساعدود ليح ساعدود با تايمر كا كو سمين كرتا مكاوس يسحرايا كليجي and battery بسا ولا صعدا and it's very cute قريال بدن بانك أركي so حين سيري برتي جابي and I like it so far very nice Amazon link كيغا شرحادن ونرما كيلي دونتين so وحا وسو يبسدي بالكن انتان ساو رحدقو بالكن وحن كسو يبسدي Home Sense اذو مالاها شان سرندات كهر مركان قريقة شرحي لكن وحلوغو تلقل تريق ساس انتان لو رحدقو سو وانسو يبسدي تريق حاق عنا دواسك تغان تيم با اذو لباس سرندات كهر بانسو يبسدي هيد كما بسارين وانسك دايا بكسو شاق بضن مكالاقا سارا يولي قعلين ايو So some bus of high is really nice ambiance yaro mahalada medieval ama you know Arab to kale Moroccan style or kale u kadigaya it's really nice so inan kegi markan seexiye waan siri okay habeenka guriga sharaxi sharaxaad aan dhameeni so labadan miiska labadan aan ku sharaxay cuntada caadi aan lagu tala galay laakiin miiska saa uu ku daaya cunto ama loos ama keeg waxaad doontid baad dhigi kartaa miiska middlekana waxba uu soo iibsaday ahayd laakiin si qurux badan ima soo bixin soo waa iska daayay malaha ciida ku biirini doonaa because I feel like miiska waxba ka maqan I don't know you guys let me know so baladaas kalaan saa u dhigayona waxaan ka soo iibsaday Party City oo ku yaalla Canada ciidii hore Ramadaankii hore actually wakaas tirigana saaba u shida saa tirigaas imika waxaan haystaa laba sanadood wax gaaraya and wali wii socdaa so it's very good quality so wakaas tirigii kalena wakaas remote business ka leeyahay saddex saacadood baan ku qabtay markaas isagaas baktiina kaligii andan dhankan marka loo soo jeesto fadhigeega waa aragteen rabadaankii maalintii afraad baan umalayaa baan ka saaray marada oo meeray so coverkan isna waxaa ka heli kartid amazon store front kega link osta waa very nice marku inankeegu ama marku danaga yar ustagan ka arka waan ka saaraa waan meeraa javel baan ku meeray and simple as that tiriga xagan kala shidi doonana waxaan dhigay ahayd laba sanadood ka hor kama saaro tiriga waxaan shidaa om rabadaankii ama ciidii labadan sharaxaadna waxaan soo iibsaday sanadkii hore rabadaankii hore so kani rabadaan mubaarak buu leeyahay mid kale ciid ciidna ciid mubaarak baa haysta ciidan soo saaraa so kabarka yar waxaan rakibay aduu malaha afar ama shan bilood ka hor because fadhigeyga waxaan u baahnaa meel buugageyga saan ku sharaxo dhulka yaaleen markii hore so baarkaan ku sharaxay and then masha Allah salaada waxaan bilaabayaa inta maanta codkan idu waan bilaabay laakiin sanadkan rabadaanka waxaan ku talagalay inta quraanka routine-kaygan ku beeriyo soo akhristo your journal kan amazon clips day mar hore rabadaankii hore ma isticmaalin so day 6 waa lagu bilaabay inshaallah wax kasta track gareynaysaa salaadaada duco waa baranaysaa maalin kasta so it's very nice so xaggaa baan dhigtay and then meeshan xaggan
fireplace ka fireplace kan de sharaxadeeda guriga gaansu yibiye marka markaan guursaday adu malahay marka shan sanad baan haysta laakiin kulayl ha oo soo saara laakiin ma ba isticmaala de heat kama isticmaalo bas waxaan shidaa dadku markay imanayaan ama di gurigaan sharaxayo ama ciid ama rabadaan so sign ka kalena waa sidii kuwii kale rabadaan mubaarak salaam baan haystaa ciid baan haystaa iyo rabadaan mubaarak soo xaggaas baan is iri duldheg caadiyan meesha buugagay gu yaalay laakiin saa baan duldhegay baalka xaggaa arkasiin waxaan caadiyan lagu talagalay intaa la dhigo timirta looskee waxaas laakiin marka dadku yimaadoon maan soo raadicini doonaa insha allah but yeah this side of the house saas baan sharaxay And then imika miska miska caadiyan dhan baan dhigaa because inankayga xaga ku ciyaara laakiin de you know sharaxaad markay tahay miska dhexdan saa u soo jiidaa dhexdan ku soo ceshaa inankayga oo the basement ku isaga ciyaara badanka laakiin xagana badanka waan iska fadhinaa so labada yare fanos waan soo iibiyey waa electronic iyaguna saa waan ugu dhigay very nice tariga meel kastan ka suraya Some of so bahai is really, really nice. I really like it, mashallah. Allahumma barak. Okay, what are y'all? Wakas, sidan bu so bahai, decor kegi. Triga hiri, onetusi, suduku isku bedilo, mashallah. So, let's turn this off. Okay. Wakas, mashallah. tareegada nadan waxaan ka wala iibsaday amazon waa ka heleysiin amazon linkkayga asta waa wala raqiis wallahi maasha allah kani wuxuu ahaa $15 kaasi $20 kuwan waxay ahaayeen $10 so tareega gurigu bedilaa jumuita waxaan xusanaa markaan yaraa tareegaasaas gurigeyga o dhan lagu shiday dikadaha la sharaxayay you know markay tahay nacam ciid ama rabadaan waa intaa la dareema so yeah I really like it so waa kan dhankan haddaan saa loo eego sharaxaadana labadanadu laba sanood ka hor baan soo iibsaday rabadaan mubaarak iyo ciid mubaarak waan haystaa marka dhankan loo soo jeestana waxaan shiday fire kegi badan kama waa shido and then xaggan waxaan duul dhigay sawirka siin baalkan hadda markay dadku yimaadoon rabadaankii loos iyo timir baad ku dul sharaxi kartaa ama saabaa u sharixi kartaa salaam baan dhigay shidaa uma marka ciid ama rabdaan tahay so xaggana very simple decor tareega yar baan saa ugu dhex riday because guriga caruur baa joogta waa in yar baa jooga candle caadi ma soo iibsado faanus caadi ma soo iibsado waxaan soo iibsadaa kuwan fake ah dhanka marka loo soo jeesto tareegaas markasta uu iska suran yahay waa aragteen miiskeegana kuwan baan sharaxaad ugu soo biiriyey kuwan labadaankii waraan soo iibsaday really nice labo kala xaggaa haystaa laakiin qofna xaggaa ma fariisto so xaggan umaan dhigaa and yeah that's it this is a new addition baalkan waxaan iibsaday mar hore home sense baan ka iibsaday laakiin tareega waa saa faanuus baan saas waa fake iyaguna dhex dhigay hee mid baa isbakhtiyey mid waa intaan shidaa but anyways so pretty masha allah xaggana da tareegada yaa iska aragteen iska taqaanteen kana waa new addition rabadaanka maankani soo iibsaday amazon laysna ka soo iibsaday bas maalimaha umaan saa uga suraa maalintii lixaad maanta ke imikana dibadan yar sharaxanaa soo dibada tareegaa saa ugu suray baalkan xaggan reefkana gabad baa i samaysay head oh my god malaha 3 sanood ama 4 sanood ka hor dib umaa u yar hagaajiyey kasalaaba ka daadaadsay rabadaan mubaarak baa ku qoran mid kaloo ciid mubaarak ku qoran tahayna waa haystaa soo saa waan uga suraa baalka hortiisa and then tareegadan baan ku soo biiriyey sanadkan tareegadan baan sugayaa actually tareegadan baan sugayay mid kalaan ka suro oo i socon waayey soo dib baan uga saaray marka kuwan baan soo iibsaday
very nice neighborhood kega jar kega marka sa lo maro waxa la arkaa guriyaasha muslimke tirigada shida cuz abdan ku day waxay shidaan Christmas time بس دي بدنا نسأل كسين ترى جدا بانكوش رحاي أداد دي كده ده سأو مرتين قرياشة ترى جدا شدن لك عصبة وكله عرب بايس كله وأكتها أنت مسلمين كذا عبدانكو كريسماس وما شدن لكن أنا كل عيد رمضان ما شدنا so it's really nice والله and تكلينا وبالكن أو أن هاي استملها إمي كأفر سنة وضح جارية رمضان مبارك وكو قرآن تحي لكاس بس وكاس ولا ليال شرح حدد السن بيوصل بحدي ما شاء الله الله مبارك سو دعية كل يوم ضد بير هذا رمضان كي لما شرحه قريقة عدان كوا حاسمة يا لكن والله يعني أنا جبوت مركان جوجي عيدي رمضان كي مرك بنت جوانج مرك واحدة فرحة دعسة ولا شيء ذي ترى كذا ينوع عدانك أمها وحا أما قالك أمها وحا celebration وحيا you know كمان أردقنا أن أنت وحا نعابدنا right وبس شرحات قريقا قرح بدنا الساعة so it's really nice and I think yeah to each their own but me I like it and I think it's part of رمضانك فرحد رمضانك so imi ka bas waxaan tusay subaxda suu eegay gurigeego actually subaxdu kasi qurux badan yaaba habeenki but trigada waa iska daaya bisha rabadaan oo dhan basab iska shidin yihiin habeenki ma malaha baxtiina intan seexan laakiin subaxdi waan shida maalinta oo dhan way iska shidin yihiin and it's really nice ambiance ka wadareema saada intee tahay bil farxad ah so imi ka bas wanaag tusay وكاساوس بوصا بحي I really like it والله ما شاء الله إنا كيغو مركا تريقة تشيدا واو بيرا so cute إنا واحانا دي ربا انتو كسو كرا حسوس you know good memories for رمضان and all those good time إن شاء الله سوسو الصبح دي وصو بحي is really nice I like it أنا if it was up to me تريق ملك استنكا سوري لها but I think this is enough أنا كاس ميسكينة سنبو صبحي إن شاء الله ولا لي انستغرام لا سعود الناز underscore nutritionist أدي فيديو يكون عجب سنة فضلا فضلا لايك يجي لو بنا كومنت كوحي ريقو سو قرع and you know so سلامة and subscribe كون يقول دفتا داكو عسبتين channel كيغا بس ميكو حانتوسي ديبادة سنوغو صبحي وكاس ريث كي هبينك سوفي عنو ما أركين سوى مكان دي بني قوش داي واكاس والعليال إن شاء الله وحر رجينتي فيديو قلنا عجبي سو وحاني ليه هاي أدنى الربضان مبارك وإنو بريتولي مع السلامة